wararkii ugu dambeeyay Mareykanka oo soo saaray digniino halis ah kadib markii uu shaaciyay xogta weeraro qaraxyo ah oo dhawaan ka dhici kara magaalada Muqdisho gaar ahaan xarumaha waaweyn ee dawladda sida Villa Somalia digniin loo diray shaqaalaha UN-ka iyo dawladda federaalka oo beenisay warka Mareykanka uu faafinayo ee lagu cabsii gelinayo shacabka Soomaaliyeed waxaan idin soo gudbin doonaa Villa Somalia oo si weyn kaga carootay digniinaha qaar ee uu soo saaray Mareykanka xog laga helay taliyihii hore ee nidaamaha salaad oo uu xaalku ku xun yahay kadib go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku bariyeeshay Agaasime Koofi oo ah murashax madaxweynaha Galmudug mahad salaad oo dusha loo saariyay in uu ka dambeeyay in Koofi kiiskiisa maxkamad la geeyo iyo Koofi oo laftirkiisa afka furtay iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo gudaha dalka Ingiriiska ka bilowday qorshe ka dhanaa maamulka Soomaaliland kaas oo meesha looga saarayo gabi ahaanba xiriirka ay Soomaaliland la leedahay dawladda UK qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteenan fadlan daawada muuqaalkan sifaafi oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyay digniinaha aadka iyo aadka halistooda u wata ee uu soo saaray ee Mareykanka kuwaas oo ay ka carootay Villa Somalia dawladda Mareykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kuwaas oo ay geysan karaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay suuragal tahay in weeraradaas lagu beegsado garoonka Aadan Cade iyo dekedda weyn ee Muqdisho iyo xarumaha kale ee dawladda ee waaweyn sida madaxtooyada Mareykanku sidoo kale waxa uu ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda sida lagu sheegay ee farriinta digniinta isaga oo u dan leh in la beegsan doono xarumaha dawladda ee waaweyn Mareykanku waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ama sidoo kale dad markaas si toos ah isku qarxinaya waxa kale oo warbixintan lagu cadeeyay in digniintan ay tahay mid qatarteeda ay aad u sarreyso loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah waxaa suuragal ah buu yiri Mareykanku inay dhacaan weeraro argagixiso waxaa ku jiro in la adeegsado gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo qaraxyo ismidaamina dawladda Mareykanka ayaa sidoo kale yareysay dhaqdhaqaaqa howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si looga taxadaro amnigooda digniintan ayaa la gaarsiiyey level 4 amaba darajada afaraad oo lagu macneeyay in aan loo socdaali karin Soomaaliya iyadoo muwaadiniinta Mareykanka looga digay safaradaasi si kastaba waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigeen weeraro inkastoo mararka qaarkood ay weeraradaasi ay ka dhacaan meelo aanan ahayn goobihii laga digay ama markaasi digniinaha ay saameynta ku lahaayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan ama warkan waxa uu yahay mid aysan aad u jeclaysan marka la fiiriyo naha amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe oo u muuqday mid markaasi soo yar hagaagayay Mareykankuna waxa uu mar waliba sheegay digniino isaga oo xitaa mararka qaarkood xusaa in xarumo dowladeed oo waaweyn ay weerarada qaarkood markaasi ka dhici karaan si kastaba ha noqotee digniinahan ayaa durbaba waxaa laga dareemayaa in dadku ay markaasi qaateen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyadoo la yareeyay isku soo baxyadii iyo isumaatinkii faraha badnaa taxadar kuna uu yahay mid markaasi aad u sarreeyay maadaama Mareykanka inta badan wararka qaar ee uu sheegayo ay noqon karaan kuwo markaasi dhici kara waa hagaag dhinaca kale haddii aanu fiirino mahad maxamed salaad taliyihii hore ee niza aad baa loogu dhegan yahay waxaana markaasi iminka lagu haystaa fursad ah in uu nin ay markaasi isku jifay yihiin oo Agaasime Koofi la yiraahdo uu u hoosaasiyey dowladnimada islamarkaana uu kiis markaa been abuura qoorta u geliyey sida aad la socotaan mahad salaad ayaa markaasi lagu xamanayay muddooyinkii dambe in Koofi sababa la xiriira dhinaca siyaasadda iyo in Koofi uu tartamayo kursiga madaxtinimada ee maamulka Galmudug darteed mahad salaad iyo xubno kale ay ka wada shaqeeyeen in markaasi kiis musuqmaasuqa qoorta loo geliyo laakiinse ugu dambeyntii shalayto Agaasime Koofi ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka bariyeeshay eedihii iyo sidoo kale arrimihii lagu soo eedeeyay ee ahaa musuqmaasuq waxaana maxkamaddu ay sheegtay in wax dambiya uusan lahayn Master Koofi haddaba dad badan ayaa aad u taageeray Koofi baraha bulshada ayaa aad loogu taageeray waxaana loo muujiyey markaasi soo dhoweyn aad u sarreysa laftarkiisa arrintan waa uu ka hadlay haddii uu yahay maxamed aadan jimcaale Koofi agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u soo dhoweynayo go'aanka ka soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir waxaana uu sheegay
إن محكمة دو أيكم هتنتهي إن أي إساجة إيو سابي إيو عبدال أي كبري شيء ذيه مركاسي دانها غاركا لغالها إيه لسو أبابولي إيه لغوسو إيديي محكمة دونا فحا إشاكتي إن كوفي عبدال إيو سيدو كلا سابي أيسان واح مصوقة إيه لغوهلين كوفي أيا واحا أو شاكا إن دمان إيداها لو جيدي إيها يين كوالا صور دو دوبي أول دوني إن لغوسم عبدال إساجة لغان هور استاقو دم عيسكو آدن دورشاد سو سعوتا إيه دولاد قبلاتك قلمدو sidoo kale kofi ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mahadsan tahay sida ay uga dhidhisay ama ay u diiday in awoodda dawladnimada ee dad markaasi gaar ah lagu dhibaateeyo ama markaasi lagu sumcad dilo sida uu hadalka u dhigay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha kofi ayaa u tartamay xilka madaxweynaha maamulka galmudug mahad salaad oo ay jufo hoose isla yihiin ayaa sidoo kale ahnin tartamaya لكن سمهد وحا سورتقلا إن ديب عهل كاسي لوغي هلو مهداما ونا كوفي ديمو بينا قورت وقليي وقدم بينا محكمة دي أي مركاسي بري شايب ترتن كادو رشاد مامولك قلم دوك وان لوغين حلقة أي دعويسو أيا وحا سوغوب برتمانيا مدح كالدوان وكمي دي هاي مهد سلاد قورقور ليبان شلوق إيو لبسيدو كالي كوفي كواس او دمانتود إيو قدوني يا إن أي كاقيب قاتان دو رشاد مركاسي كادا عيسا deegaanada galbudug wehagaag ugu dambeeyntiina dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wada qorshe halis ku ah ee maamulka Somaliland kaas oo la xiriira xiriirka ay la leedahay Somaliland dawladda weyn ee Ingiriiska wufdi ka socda dawladda Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale ina xilibaano iyo wasiirro kale ayaa waxa ay markaasi na hawlo shaqo ku tageen dalka UK ayna kulan la qaateen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London safaarada Soomaaliya ee dalka UK ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameysay masuuliyiintan waxaana la sheegay in qorshahoodu u yahay sidii ay markaasi na ula dagaalami lahaayeen ama meesha ay uga saari lahaayeen xiriirka Somaliland ay la leedahay boqortooyada Ingiriiska ee UK UK iyo Soomaaliland ayaa xiriirkoodu waxa uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan waxaana mararka qaar kood bal hela xilibaano aad iyo aad markaasi u taageeraya Soomaaliland kuwaas oo xitaa ku doodaya mararka qaar kood in Soomaaliland ay madax banaani hesho saaxiibyaal intaas ayuu ku dhanyahay warkeenii intaan markala kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabad gali bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa ka caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 17 76 ama +21 21 23 37.